halkani waa caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa. Sanadihii ugu dambeeyay caasimadda Soomaaliland Hargeysa waxa ka muuqday isbeddel dhinacyo badan ah, dhinacyadaasi oo u badan horumarin ay caasimadda Hargeysa ay ku tallaabsatay. Waxa kor u kacay dhaqaalihii iyo ganacsiga, bilicda dhismayaasha dhaadheer ee laga bineeyay bartamaha caasimadda Hargeysa, kuwaasoo ku teesan jidadka waaweyn ee caasimadda Hargeysa. Horumarkan ka muuqda caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa waxa ka qayb qaatay dhinacyo badan oo kala ah xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda hoose caasimadda Hargeysa iyo ganacsatada ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland ee iyagu qayb weyn ka qaatay dib u dhiska caasimadda Soomaaliland. Waxaana tababar socday dib u dhiska iyo dayactirka jidadka waaweyn ee caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba horumarinta iyo daryeelidda goobaha adeegyada bulshada. Haddaba aanu dib u milicsanno taariikhda caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Magaalada Hargeysa waa magaalada madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliland sida ku cad dastuurka qaranka Soomaaliland. Sidoo kale waa magaalada ugu weyn guud ahaan dalka Soomaaliland. Iyadoo sidaasi si la mid ah sanadihii 40-meeyadii ay boqortooyadii Ingiriiska ee dalkan xukumi jirtay ay magaalada Hargeysa ka dhigatay magaalada madaxdii dhulkii British Somaliland Protectorate loo oran jiray oo imikana ah Jamhuuriyadda Soomaaliland. Inkasta oo xilligii la aasaasay aan warar sugan laga haynin, haddana waxaa loo badan yahay in magaalada Hargeysa ay jirtay imika muddo qarniyo badan ku dhow. Waxaana taasi ka maraga muuqaalka sawirkan inoo muuqda oo tilmaamaya sariibad ay haweenku ku ganacsan jireen sanadihii 1880-aadkii. Waa muddo haatan laga joogo ilaa 130 sannadood. Dhinaca cimilada, Hargeysa waxay ku taallaa dhul buuraley ah, waxaana joog ahaan heerka badda ka sarreysa qiyaas gaadhaysa 1340 mitir oo u dhiganta 4377 fuud. Jawi ahaan ma laha kulayl badan oo joogta ah, mana laha qabow raaga oo ku dhiba. Tusaale ahaan, bilaha Abril ilaa Juun oo ah xilliga ugu kulul ayaa maalinta ay ugu kul badan tahay, waxaa heerkulka Hargeysa u gaadhaa 5.3 digri oo sentigreeda, halka bilaha Diseembar iyo Januari oo ah kuwa ugu qabow uu habeenkii heerkulkeedu gaadho 10 digri oo sentigreeda. Xaddiga roobka ee ay hesho Hargeysa ayaa lagu qiyaasaa 440 millimitir, iyada oo celcelis ahaan sanadkii roobku uu ku da'o 44 maalmood oo ka mid ah labada xilli roobaad.
gudahanba caasimada Soomaaliland Hargeysa ayaa laga soo bilaabo 1919kii iyo imko la taagan yahay 2017kii ayaa waxa ka muuqda farqi aad u kala duwan waxaan caasimada Soomaaliland Hargeysa ay ka mid noqotay caasimadaha sida xawliga u koraya isla markaasina ay bilicdoodu aad u ka sareeyso waxaan ku soo jeedinayaa dhismayaasha dhaadheer fuuqyada kala duwan ee muraayadaha ah ee laga hirgeliyay isla markaasina kuwa kale ee gacanta lagu hayo dawladda hoose ee caasimada Hargeysa waa udub dhaxaadka horumarinta caasimada Hargeysa waxaana ay qorsheysaa isla markaasina ay nidaamisaa horumarinta caasimada Hargeysa golaha deegaanka caasimada Hargeysa waxay ka kooban yihiin 25 xildhibaan oo ay soo doortaan bulshada ku nool caasimada Hargeysa iyo waaxigeeda duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ciidi Soolteeko ayaa ka waramaya waxyaabihii uu qabsomay muddadii ay xilka hayeen ku soo bandhigi doona waxyaabihii aan ka qabanay qaar ka mid ah muddadii aan joognay golaha deegaanka caasimadu iyo hawlo badan weli ma qabeen yihiin qaarna ay dhamaadeen tusaale ahaan aan ka soo qaado dhismaha wadooyinka oo ah kaabayaasha dhaqaale halka ugu halbuulaysanna ah waxaanu ka qabanay inaan wadooyin badan dhisno wadooyinkaasi ka mid yihiin wadada koowaad ee caasimada wadada number 1-ka mid marka laga soo bilaabo bariga magaalada laga soo bilaabo kaax shishadeeda ama halaya halka ku dhow ilaa iyo aan ku gaarsiinay agas kantoolkii hore arkaysa ee galbeedka buurta kala jeexan wadadaas oo wada dheer ah waxaan u kala dhisnay saddex fays aan u kala dhisnay waxa aad markii weysay 2 km baan dhisnay markii ku xigtay 15 km baan dhisnay markii ka dib u dambeysayna waxaan dhisnay 4 km wadada airport-ka oo ah iyaduna muraayadii magaalada waanu dhisnay gebi ahaanteeda waanu dhamaystirnay labada wadaba waxay ku dhammaadeen wado asfal balaan ah oo aan hore uga dhicin dalkeenan intay dowladeenan iyo waqtigii aan ku jirnay soomaaliyaba ay ahayd inaan wado asfala la dhigin taasoo imkana aan wadooyinka kalena u wadno inaanu ka dhignay meynka ah sidaas oo kale waxaan dhisnay wadada muxuu ahaa axmed dhagax wadada ka baxda Sinai wadadaasoo 5 km ba dhisnay oonu ku xidhnay ilaa wadada Baligood halka ka bilaabantay wadadaasoo ah wada aad u dheer muhiimna waa magaalada iyo madaxa wadada labaad ee laga gelayo noqonaysa waxaanu dhisnay wadada gasha Saylada waxaanu dhisnay oo kale wadada tagta xabaalaha naasa hablood waxaan dhisnay wadada tabliiqiyiinta toban barta waxaan dhisnay wadada akademiyada ilaa iyo wadada kusoo dhacda wadada airport-ka waxaanu dhisnay wadada maasoo ka baxda ee kor u baxda waxaanu dhisnay wadada istaanka Jabuuti waxaanu dhisnay wadada Daloodho oo iyaduna ka baxda oo halkaa ilaa iyo wadadii Dowgacad ku xidhanta oonu dhignay 2 km laamiya iyo 3 km inta ciidi yaala waxaa kaloonu dhisnay wadada Maxamed Mooge oo iyaduna weli dhismaheedu qabiil barka yahay waxaan u baxdaa barakaca Digaale waxaanu dhisnay wadada Maxamed Mooge ee kusoo wareegtaa allahumma salli ala Maxamed kusoo wareegtaa ilaa iyo Shiraaqle 10 kilomitir iyo bar dhisnay inta kalena golihii deegaankii nagu hooyay dhiseen wadooyinka iyo wadooyin kaloo badan oo waqti badan naga qaadanayaba waxa weeyaan waa wadooyinka aanu dhisnay dawladda hoose Hargeysa ayaa waxaa lagu xusuustaa 2015kii dabayeeqadiisii markii ay soo iibsatay qalab kala duwan oo lagu dhiso wadooyinka waxaana qalabkaasi soo dhaweeyay dhanbaanba shacabka ku nool
caasimada Soomaaliland Hargeysa oo markaas uu arkay waxqabad ballaaran ay la yimaadeen golaha deegaanka caasimada Hargeysa waxana qalabkaasi kala duwan ka hadlay madaxda kala duwan ee dalka marwada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Marwa Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde taalaabta halkan ma haysa gabigeedu waxa weeyaan warshadii asal galaanka waxa uu u yimid kaga shakii iskoogooyki buldoserti beefti iyo iskaafeetki maanta halka waxa ma haya waxa weeya waa asfal balaanki oo 150 tan saacadii soo saaraysa 13 ka tagel oo jay isku qaay jay daamir isku qasana 13 ka tagel waxay sidaan halka washad waxa haray iyadana dufcadii saddexaad wasiirka wasaaradda maaliyadda oo iyaduna bixisay 1 million aanan laantood kula dhiganeen doonaneen qalabka hadii aanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Sibaayo maanta madaxweyne ka ahayn dalka ee khaasatan waa wax lagu farxo maanta arinta halkan ka dhacday wax la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hoggaaguna uu kula baray tagaaye Hargeysa waa caasimadii jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo nadaafadeeda iyo habka ay u sameysan tahay waa waxaynu ku faanayna ee sharafteena iyo gobnimadeena iyo ixtiraafkeena soo dadajin karta marka aad baan meerka iyo wasiirada iyo kooxda la shaqeysayba khaasatan hawlwadeenada dawladda hoose ee meerku xigeenku iyo meerku u madax yihiin waan u mahadnaqayaa waana nu duceynayna qalabkan ilaahayna khayr hay nooga dhigo idina waan ku kalsoonahay inaa ilaalin doontaan inaa xoogiino dhan saari doontaan si qalabkaasi uu ino anfaco inta u dheer uu inaafici karo sidoo kale Ali Maxamed Waraacade oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa ka waramay faa'iidada uu leeyahay qalabkan kala duwan ay la timi dawladda hoose caasimadda Hargeysa ay wax kaga qabaneyso dhismayaasha wadooyinka waxay ragaas ka shaqeeyeen maayirka horeeya inay suurta gasho alaabtan in la keeno waxay kala muxuu ahaay hirgeliye dhaqaale lagu bixin lahaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir Samsam oruntii lacagtii ugu horeysa $1 million ah ee bixisay ayaan iyadana halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maanta taas waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu qabsanay uunbay ka mid tahay muujinaysa adduunka tusaysa inaan nahay dad wax qabsan kara waxa weeyaan waxay kale astaan u tahay cashuurta la bixinayo ee laga bixinayo gaadiidka ee laga bixinayo dadka wadooyinka ay mari lahaayeen inay dib ugu noqonayso waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu nagu horseeday uu nagu hoggaamiyaa in waddanka development la gaarsiiyo developmentkiiba ka mid tahay ilaahay bayna gaarsiiyey ilaahay bay nagu mahadnaqaynaa iyo maayirka uu fakaray oo soo helay dariiqii loo maray qalabka aynu lacag jaban ku helno waxaan bilownay iibsiga qalabka anagoo ku bilownay markii ugu horeysay iibsanay laba gaari oo Sinotranka maglabaadkii anagoo iibsanay laba sheywal Hugley iyo Grade maxsadhaadkii waxaan iibsanay Grade Hugley iyo iskabaashi D5 marafaadkii waxaan iibsanay laba gaari oo kale oo waaweyn oo iyaguna 24 tan ah inta ka badii waxaan u jahaysanay inaan soo iibsano qalabkii ugu ballaarnaa ee dalkan la keeno oo ah muxuu ahaa inaan keeno warshad asal balaana kaga shakii qalabkii la socday oo ahaa iyaguna 4 iskuugo laba Hugley laba Hugley afarskoobo laba Hugley aan grade iyo bulldozer dhisigisa waxaan dowladeed iibsanay qalab kale oo ah iyaguna wiishashkii oo ka iibsanay magaalada gudaheeda iyo wixii ka dhinaa qalab u baahnaayeen gaadiidkaasi waxaan iibsanay gawaadhi aan degmooyinka u iibinay oo degmooyinka muddo dheer ku shaqeynayay gawaadhidan ka bedelay intaas oo qalabi waxay ahaayeen waxaanu iibsanay waxaan ay dawladda hoose ay bilowday rakibaadda qalabka kala duwan ay dawladda hoose ay ka soo iibsatay waddankaasi Itoobiya waxaan ay dawladda hoose ku guuleysatay in qalabkaasi ay ka soo iibsatay waddankaasi Itoobiya uu shaqeeyo isla markaana manfacsado qalabkaasi oo isugu jiray warshada isku radada daamurka iyo jayga iyo karashka jayga soo saara Thank you.
waxaa tijaabadii ku jira asfal balaankii la istaaray halkaan aad ka arkaysaan oo qaybtii ay hadhay muxuu ahaa uun productionkii ma hadhay bulshadii oo dhan la wada tijaabiyey insha allahu tacaala protestmoyi tastiguna marku productionka soo saaro waxaan leeyahay shacbi oo gacantaadii baa hadhay gacantaada haddii aydaan annagu intii aanu dadaalayno waan dadaalnay laakiinse productionku markuu bilaabno wuxuu u baahan yahay lacag badan oo daamu hadday noqoto hadday noqoto shidaal hadday staff noqoto hadday noqoto wixii kale la sameynayo o dhan dadweyne qaaraanka iyo cashuurta waa ka maaginaad waxaana warshadaasi sida u shaqaynayso boqosho ku tegey madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland waxaana madaxweynuhu soo indhaindheeyey ugu horreyntiiba si uu u shaqaynayo qalab isagoo halkaasina ay warbixin ay ku siiyeen injineerada ka howlgalaya xarunta weyn ay dowladda hoose ku leedahay duleedka caasimadda Hargeysa sidoo kale waxaa warbixin ka dhageystay injineerada iyagoo shaqada ku leh warshadda isku walaaqi doonta daamurka iyo jayga waxaa kale oo halkaasi ay dowladda hoose ay ku soo bandhigtay daamurka ay ugu talagashay in ay wax kaga qabato wadooyinka caasimadda Hargeysa mudan madaxweyne sidaa soo aragtay warshadii oo aan muddana la sugayey iyo shaqadii wadooyinka ayaanu bilownay waxaana run ahaantiina haysta culays aad u weyn xilligaa maanta aynu mahayno 10-kii bisha sidaa tacabkii iyo dhaqaalihiina soo galay oo dhan waxaanu gelinay sidii warshadaas u dhaqaaqi lahayd sidii wadooyinkaas u dhaqaaqi lahaayeen daamurkii run ahaantii waxaa soo culaysanahaya annaga iyo shaqaaluhuba waxay u dhabar adeegayaan sidii hawshaqaanka iyo wixii muddada dheer la sugayey loo samayn lahaa waxaanu sameynay halkan waa 2 kilomitir iyo badh hadda kilomitir iyo 200 baa la shubay kilomitir iyo 300 la way hareen markay saa u dhamaato insha Allahu ta'ala waxaanu rajaynaynaa maanta sabtida amba hadda inaan wadadii airportka bilowgeedii dhaqaajino waxa dhinaca socda iyaduna 2 tiim oo aanu saarnay oo aanu 2 gaari siinay oo iyaguna kabkabkii magaalada run ahaantii 8 bilood ee hore sanadkan 8 marka laga tago 2 bilood oo dambeeyay in badan baa wadooyinka wax noqdeen anaguna culayska waxaanu saarnay oo culayskayaga ugu badan aan muhiimadda saarnay waxa weeyaan maal walba shay hadaad kabkabto waxa weeyaan waxay noqonaysaa meelkeedii ku noqonaysaa bal inaan wax weyn oo ummadu ay ku dhaqaajiso oo magaalada dhisa aanu sameyno tii un baan iminka taladeedii aanu ku jignaa insha Allahu ta'ala ganacsatadana waxaan leeyahay waa kaysan waxaanu qabanay in la xaris la ku soo yeego magaaladiina waa taa lacagta ka hesheen waa taa hantida intaa le ka hesheen waa taa fooqiyada ku leedihiin wadadan waa kuway u wadkiina iyo idinkuba amaaysaan iyo ummadkay sii dhalaan madaxweyne meyerka iyo golaha deegaanka halkan la joogaba runtii waxaanu soo aragnay wax qiimo leh oo magaalada madaxda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qiimo leh jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan qiimo leh gaar ahaan wadada ay imika bilaabayaan ee ah wajahadii jamhuuriyadda Soomaaliland ummadda oo dhan runtii way ku faraxsan yihiin waana sugayaan markay wadadaas u dhamaato meel raajidu waa badantahay laakiin qolyihii ceer gaabo waa leeyihiin inta ma garanaysaa wadadii xoogay ka dhiman mar haddii asfalkii ilaahay idiin keenay warshadda maanta qiimaha iyo qaayaha la leh dee meerka iyo deegaanka waan labadaba waan u baan ku dhahday macaawimada taa in aad dalkan wax ku soo kordhiseen oo wax weyn ay tahay oo cashuurtii iyo qodobka aad ka hadashayna inuu ay dee araga ayaa wax walba ka weyn indhaha ayaa macalina marka aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa hawl aad dhaxaadle oo qiimo weyn leh ayay ku fadhiyaan intaa waxaan ku darayaa oo keliya waxa weeye caalamka imika baryahan dambe waxa dhisaa ee infrastructure-ka iyo qalabka lagu dhulka lagu macaata adeegyada sameeyaa waa private sector-ka waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo maalqabeenka reer Soomaaliland inay hawsha kala qayb qaataan dowladaha hoose iyo cidalada iyo wasaaradda hawlaha guud iyo wasaaradaha ku hawlan maxaatood horumarinta iyo dhismaha infrastructure-ka runtii aad iyo aad baan ugu hambalaynaa meyerka iyo goliisa deegaanka iyo shaqaalihiisa runtii dhabaradeeg badan bay soo sameeyeen howlan loo dhabaradeegin ama waxaa lagu soo dhibtoona dheeftida lama helo runtii maanta gaadhay in dheefti ay iyo wanaageedii maanta horumarkaan helno waxaan leenahay
شعب كدجان عاصمة دا وحنو باقينا لبا قدو بارو باقيا رنتي قدو باقودو كواده وطوغاوحي اللي قوليه عشور وين بحيان عشورتو واتلقابين وحلا يدو كل سو ايه ودو وناكسن ايه ماات اديقو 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 بانتي لنو قبانا يو وحن قدو بكواده وحن لاي عيد كستا وعشور اللي قوليه هاي وحن قبا عشورتو ايه دحتالا اما كو باقا تددكا وحوين واقعيبتا ايه وميمسين ايه ديس صدركاني sabato waxaan ogahay dowladaha hoose ashuurta soo gaadhay inta ay martay la bixiyaa waa inta ee running cost ee la maqa kharashaadka uu noqoto qaybti horumarka ku bixilahayd waa inta dadku baaqato macnaheedu markuu wad ashuurta hala bixiyo si ma aanu u dhameystirano adeegyadaas ay ka kooyeen wadooyinka inoo dhibta badan leh marka labaad waa in laga qayb qaataa ganacsatada iyo dhamaan cid kasto maanta waxa la kareysa wadooyinka la dhisayo in walba ay gurigiisa horumarayso kay guri soo maraysan mudnaanta kowaad siyo kuwa kale ganacsade waata ay waxyaana wax ku daraan marka la bilaabo wadada airportka iyo isku soo xirsay la saldhiga dhexe waxaan qiyaasiyaa inay dhowr kun oo guri oo laba dhinac ka soo dhacay soo hormarayso quruxda halkaas guriga qiimo u yeelaysa waxaan ku baaqaynaa ama aan farinaa dadweynaha wadooyinkaas hormarayaan inay nin walba ku darsado contribution kiisa qaraakiisa ku darsado dawladda hoose caasimada Hargeysa waxay bilowday in ay manaafacsato qalabkii ay ka soo iibsatay waddankaasi Itoobiya waxana ugu horanti lagu dijaabiyay wadada tagta buurta kala jeexan sidoo kale waxa qalabkaasi looga faa'iideystay wadada halbowlaha ah ee tagta madarka caasimada Hargeysa ilaa iyo saldhiga dhexe ee caasimada Hargeysa waa kuwan dadweynaha ku nool caasimada Hargeysa oo soo dhaweynaya nidaamkan lagu horumarinayo wadooyinka caasimada Hargeysa isla markaana ku amaanay dawladda hoose sida ay ugu heelan tahay inay wax ka qabato wadooyinka horta wadadani waxa la bilaabay oo rugley la keenay qalabka maanta oo kala muwaahine ku dhawdhow 1956 oo la yiri boqoradda adeerkeed baa iman doona 16-ka dalka Soomaaliland wixii ka dambeeyay nin majarafad la tagay mooyay nin rugleeyay qalabka isu soo raaciya wali kama dhalanina mu iman waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayna oo ugu mahadnaqaya xafada ugu mahadnaqaysa muduqa caasimada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid taariikhda adiga ay ku gali doonta soolteekay taariikhda u gali doonta aad baan ugu mahadnaqaynaa maayarka xoghayaha maayarka xigeenka gudoomiyaha xaafada cidii ka shaqeysay wadadanba waxaan leeyahay golaha deegaanka waajibkooda ay qabsadeen wax wanaagsan baanay qabteen roomana maalin laguma dhisin waxaan si kal iyo laaba ama aad iyo aad u hambalyeynaynaa golaha deegaanka caasimada Hargeysa iyo maayarka wax qabadkoodan in badan baa laamiga laga caban jiray airportka oo laha waa muraayadii wadanka waa muraayadii waa meeshii wadanka laga arkayay maasha Allah maanta way dhameystireen intoodii badnayd waana dhamayn doonaan wuxuu yiri deegaanka ugateen ee aynu moodnay caruurta caadaasay marayaan solteelka arada iyo cawiya maalin ordayo meel cusayba furaya waxa weeyaan wixii jira ee wanaagsan waa la taageerayaa dadku yey soo leeyahay boonka mucaarad boohan jiray muxuu taageerayaa war wixii wax qabada wanaagsan waa la taageerayaa inagoo ku jirna stage-ki u dambeeyay ee muxuu ahaa wadada airport-ka oo ah wixii kasoo bilaabmayay halkii total oo loo jiray hadda waxaanu sameynay haadkii dhinaca bixigay haadkaas ma ku dhamaaday oo bixisha ku xidmana haadka kala la raacinaya deedna waxa la raacinaya inta ilaa talasom iyo ilaa saliga dhexe saasuu ku dhamaan doona insha Allah taala facekan ugu dambeeyay wadadan airport-ka dadweynaha waxaan leeyahay si habsamiya injineerada iyo dadka habeen iyo maalintii la shaqeynaya ula dhaqma haadkan marka la dhameeyana kaa kala la gelaya kulba haad baa la gelaya saana ula dawladda hoose caasimada Hargeysa kuma koobna oo kaliya inay wax ka qabato gudaha caasimada Hargeysa balse waxay wax ka qabatay dhowr bridge oo kamid ah wadooyinka soo gala caasimada Hargeysa waa kan duqa caasimada Hargeysa oo sharaxaya arintaasi waxaan dhisnay bridge-yo bridge-yadaas oo kamid yahay bridge-ka New Hargeysa ka maqa dhinaca bari oo isku xira gacan libaax iyo Maxamuud Haybe ka iminka gacantu ka dhamaatay oo isku xira iyaguna muxuu ahaa Axmed Dagax iyo 6-aad June iyo ka boqol jire oo isku xira isaguna 1-3 May iyo koodbuug intaas waxa weeye waa bariishyo jiifa oo dooxa ka tallaabaya
waxaanu dhisnay bariishka maxamed muuge waxaanu dhisnay bariishka koobuur waxaanu qaaraan ka qayb qaadanay bariijka saddexaad oo dhismihiisii weli qabyo yahay dowladda dhexana waxay bixisay $10,000 dowladda hoosena $10,000 bay bixisay lacagahaasi dhammaantood way naga wada baxeen labada qayboodba waxaanu dhisnay bariijyo ka baxsan kuwa yaryar oo ay ka tallaabaan caguhu oanu ka dhisnay axmed dhagax macalin haaruun kuwaasoo ay dadku ka tallaabaan $100 ayaa kii dambeeyey contribution inta ugu badan dadweynuhu ka sameeyey ay lahaayeen aanu ka dhisnay waxaanu dhisnay magaalada bariijyada soo gala ee u muhiimka ah waxaanu dhisnay bariijka carabeydho iyo bariijka guweto oo labaduba ah bariij taagan waxaanu dhisnay bariij jiifa oo jaleela ah saddexdaasna waa saddex halbowle oo ay ka soo galaan xoolaha iyo khudraduba ay ka soo galaan magaalada oo muhiim u ah kana baxsan magaalada sidoo kale adeegyada kale oo ay wax ka qabatay dowladda hoose caasimada hargeysa waxaa ka mid ah sidii wax looga qaban lahaa islamarkaasina loo hagaajin lahaa loona daryeeli lahaa sariibadaha kala duwan ee caasimada hargeysa duqa caasimada hargeysa ayaa mar kale sharaxaya inta sariibadood ay wax ka qabateen muddadii ay xilka hayeen waxaanu dhisnay sariibado afar ah oon ku dhisnay magaalada dhinacyadeeda kuwaasoo qaarkoodna shaqeeyaan qaarkoodna insha allahu tacaala shaqo bilaabi doonaan waxaanu dayactir iyo dib habeyn ku sameynay sariibadihii hore qaarkood qaarkoodna ay socdaan hadda sida tusaale ahaan waa aheen oonu dhammaynay jajabkan oo kalluunkii aanu ka dhigi doono dowladda hoose caasimada hargeysa oo keliya kaalin kuma laha horumarinta caasimada hargeysa balse waxaa qayb weyn ka qaatay ganacsatada somalilan ee ku nool caasimada hargeysa waxaana iyagu qayb weyn ka qaatay dhismaha caasimada hargeysa waa kan gudoomiyaha rugta ganacsiga somalilan maxamed shukri jaamac oo sharaxaya kaalinta ay ganacsatadu ku leeyihiin horumarinta caasimada hargeysa waxaana uu ka warramayaa waqtiyadii kala duwanaa ee caasimada hargeysa ay soo martay iyo sida ay xilligana tahay ganacsatadu way ka qayb qaadataa gaar ahaan mashruuca ama wadada markaa la wadaa eeriyada ay marayso ama businessyada iyo guryaha kusoo jeedo dad kale runtii ma dhagaadayga nin badan waxaa dhacday inay iyagu is abaabulaan contributionkooda iyo ay diyaariyaan dabeedna ula yimaadaan maayarka ay dhahdaan intana maxaynaaya dee adna inta kale ku dar iyaguna runtii dee way ka jawaabaan oo hawshaas saasi ku fushay arrima hadday soo darsaan waanu ku wada tashanaa annagoo haddaan u baahanno waa noo yeedhanaa maamulka dowladda hoose hadday noo baahdaanna way noo yeedhaan sidoo kale muxuu ahaa xukuumadda dhexana iyo maamulada dowladaha hoose raa taasumaa looga qiyaas qaadanaya wax wada shaqeyntaas iyo xiriirkaas ayaa ka dhexeeya waxaan kusoo urunayaa runtii dee qofkii soo joogay COVID-19 dalka markii lasoo galay ee maantana jooga faraqa ama dhifranka u dhexeeya caasimada jamhuuriyadda soomaaliland hargeysa maalintaas COVID-19 iyo maanta wuxuu yahay deesha macalina waxa weeyaan mashaariicda iyo adeegyada iyo dhismayaasha quruxda badan ay dee ganacsatadu ay la yimaadaan adduunkana dee ganacsatada qurxisa magaalooyinka waxaa qurxiya dowladdu dee maamulka iyo jihaynta iyo kala hagidda ayay haysaa laakiin dalka waxaa dhisaa dalka waxaa dhisa adduunka waa ganacsatada dhisa somalilandna kuwaasoo ay la mid tahay hormuudna ku yihiin golaha deegaanka caasimada hargeysa waxay isla qaateen nidaam ah in la baneeyo wadooyinka xidhan ee caasimada hargeysa si ay isugu tallaabaan bulshada iyo gaadiidku waxaana sanadkii hore 2016-kii ay dowladda hoose ay ku guulaysatay in dhammaanba degmooyinka caasimada hargeysa wadooyinka u kala goosha ee xidhnaa la baneeyo iyadoo dowladda hoose u adeegsatay qalabka iyo macdaadka kala duwan ay leedahay waxaana arrintaasi noo sharaxaya xildhibaan Khadir Ibraahin Khadir Qeyle Weyne waxqabadkii aanu qabannay wixii laamiyaa waxaa ka sheekeeyey maayarka anigu waxaan ka sheekeynayaa jidcadayaasha aanu furay degmo kasta wadooyinkanu ka bannaynay ee xidhnaa ee garanwaagu xidhay ee jeexjeexyadu xidheen ee aanay ciidimiri karin
هدي ميت دنتو ميل على يال ميل لمرة أنا تشين ما أنت الحمد لله ودوي في رمضان يعني كفر دق دق مكستا والله تعبان كرو أو إني هنا أقارك دونتان سيدي مركي ورا هاين يسدي مكيهين مركها وربحناها سو كوبان ودق مكستا أين نوسو كوبية دق مدو كوتبور أين هو ريسيني واحد مكسر مني شنو يكتب وضو دق مدو اللي حيلا تكتون واحد مكسر مني اللي حيا فرت وضو دق مدو قعليه واحد مكسر مني سد حيل اللي حدا وضو دق مدو مع الهارون واحد مكسر مني سد حيل سد وضو دق مدو كوبي سد كمي waxaan ka sameeyay 22 wado degmada axmed dhagax waxaan ka sameeyay 57 wado degmada maxamuud haybe waxaan ka sameeyay 63 wado degmada maxamed mooge waxaan ka sameeyay 47 wado wax qabad ka balaaran ayaa ka soo sheekeyay waxa waxa guushaale golaha deegaanka oo maayirka caasimadu ka koow yahay wax qabadkaasina wuxuu ku yimid golaha deegaanka caasimadu waxay ka koobeen 25 xubnood 25 kaasi waxay ka soo kala jeedaan xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muhaafidka golaha deegaanka waxa u badan xisbiyada mucaaradka waxaanu ka ilaalinay oo aanu si xoog ah uga fikiray anagoo isku duuban waxaanu go'aansanay wixii nala soo doortay wax qabad bay ahay inaanu wax qabad iyo horumarka caasimada ka shaqeyno in caasimada Hargeysa aanu ka dhigno caasimada caalamka oo kale ilaahayna uu nagu guuleeyay waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka iyo maayirka caasimada oo hawshaasi hadaan maayirku aanu hirgelin aan socoteen taana maayirka waan uga mahadnaqayaa in maanta waxaan raacinayaa in yar waxqabadkan ka soo sheekeyay waa guul maanta waxaanu haynaa qalabkii wax walba lagu sameeyay qalabka wadooyinkan ka soo sheekeeyay jicadayaasha degmo kasta waxaan uga baahanay distribution in la sameeyo dawladda hoose iyo degmadu iska kaashato dad shicibka degmadu waxay noo hirgelayaan wadooyinka jicadayaasha inuu sameeyay maadaama maanta qalabkii aanu hayno in maalinba aynu mid aynu sameeyno oo in laami ka dhigno wax qabadkuna wuxuu ku yimaadaa wax wada qabsiga marka shicibkii iyo dawladda iskaashadaan horumar baa imanaya waxa weeye waxaas waxay ku yimaadeen iskama imanay oo aanu ku sameynay ku kashilinayna idu ka waruurino ayaanu degmo kasta wixii ay sameysay wixii ay keentay aanu dib idin ku soo celin waxaan ku soo gabagabeynayaa gabadhii haystay waxay tiri shicib iyo ha wanaagsani walaalayaalow wada jirbay laba gacmood wax ku qaban karaane aan isweheshano walaalayaal aan wada jirno walaalayaal Wadankiisa uu shaqeeyaa walaalayaal
sirbay laba gamcood wax ku qaban karaane wada sirbay laba gamcood wax ku qaban karaane anis weeshano walaalayaal awada jirno ay walaalayaal anis weeshano walaalayaal awada jirno sidoo kale golaha deegaanka caasimada Hargeysa iyo dawladda hoose waxay ku guuleysteen inay xalliyaan isla markaana qorshe iyo nidaam ay u sameeyaan khilaafaadkii soo noqon jiray ee ku aadanaa isku qabsiga dhulka caasimada Hargeysa waxaana la sameeyay xafiisyo ka shaqeeya arrimahaasi sida uu noo sharaxayo xiliban Xasan Shahar oo ka mid ah golaha deegaanka caasimada Hargeysa si sharciga loo ilaaliyo qofka dugmatigiisa loo ilaaliyo ayaa hadda faylash halka ayaa loo baneeyay yeelan ilaa 2000-kii iyo wixii ka horreeyay ilaa maantada ay joogno dugmatiga halkaas ku keydsan yahay waxaadii arkiifyada sharciga sababka lagu kala saaraa waa in dugmanti iyo sharci lagu kala baxaa dawladdu waxay tixgelinaysaa waa socodsiinaysaa dhulka asalkiisa cid mas'uulka ka haya ee iskani waa dawladda qof kasta oo meel dhista ama guri ka dhista waa maalgashade waxa taa ku muujinaysa in aan qofku dhul ka lahayn ay dawladdu leedahay sanad walba waxa laga qaadaa qofka ardiyadu maxay tahay dadku waxaad moodaa inaanay fahansanin ardiyadu waxa weeyaan kiradii dhulka sanad walba qofku waa laga qaadaa qaar baa 3 sano qaar baa 4 sano soo bixinaya guriyaha dhuntunka Hargeysa ku yaala 10 sano iyo 6 sano baa laga soo bixinaya cashuurta qofku haduu leeyahay dhulka cashuurta lagama qaadin taas waxay ku cadeynaysaa in dhulka ay dawladdu leedahay meeshu doonaha ku yaala ama buuraha ama banaanaha dadku waa maalgashato markuu qofku maalgashadana dugmantiga uu soo sameystay baa lagu tagelinaya laguna ilaalinaya meeshiisuna ay ku xafidan tahay waxa weeyaan waa in dugmantiga iyo sharciga lagu kala baxaa cidda aan sharci haysan ee aan dugmanti haysan waxay cadeynaysaa inaanay ciddaas waxba lahayn cidda dawladdu ay og tahay dhulkii ay iyadu lahaydna waa cidda hadba sharciga sidata inta aan lagu kala saarnaa 900-na waa intaas qofka kale wax sheeganaya haddaanu sharci haysan laakiin adigu aad faylka haysato sharciga haysato oo laguna cadeeyay dawladdiina aqoonsigii rasmiga ah dhulka ay ku siisay birima fulanka inaad shubtay waxaa lagu aqoonsan inaad adigu dhulka leedahay dawladduna waxa weeyaan cidda ay ku ogtahay waa cidda dhugmatigeedii gacanta ku haysa wasiir ku-xigeenka arrimaha gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed jaamac abiin ayaa golaha deegaanka caasimadda hargeysa ku tilmaamay golo waxqabad muujiyey isaga oo sheegay in intii ay Soomaaliland jirtay ay yihiin golihii ugu waxqabadka badnaa iyo golaha deegaanka iyo maaya lama waydiin mahadnaq waxaan idin ma hadlaynaa kulli markaan dibadda ka joogay maskaxda ka gabooyo rag waa dhalinyaraha ahaadeen in cabdibalow yaraa u arkaysa intiisa jeerka weyn maya yarba ninka sidaa u hadlaya iskaa ku garanaya meel yarba waxaan u soo kordhinayaa waxaan ammaanayaa marka laga reebo meelo yaryar oo dhaqaalaha iyo duruufta aanaysaan in mooyaane intay qaban lahaayeen iyo intay qabteen iyo intay imika ku tala jiraan inay gobollada kale kaga wada horeeyaan mid kastoo ka lacag badan midda kale mid kasta leh inay dawladda hoose hargeysa waxay qabatay cidda aanay cidna aanay qaban baal waa ka tahay kuma faafiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo ayaa golaha deegaanka caasimadda hargeysa ku bogaadiyay waxqabadka ay muujiyeen ee ku wajahan dhismaha wadooyinka iyo bilowda caasimadda hargeysa mar uu madaxweynuhu xarigi ka jirayay dhammaystirka jidka halbowlaha ee isku xira bartamaha caasimadda hargeysa iyo madaarka waxaana madaxweynaha ka hor sharaxaad ka siiyey buqa caasimadda hargeysa cabdiraxmaan maxamuud aydi sooteeko madaxweyne waxa noo sharafa inaad kongeerto
wadadan oo ah legacy aad ugu tagaysay umadan kana soo bilaabantay airportka. Waxaan oo qalabi waa qalabkii ay dawladdeenu lahayd aynu soo iibsanay madaxweynaha. Waxaan oo dhan waa legacy aad umadan ugu tagaysay iyo sharaftaas waxay ku jirtaa mustaqbalkaaga iyo taariikhdaada dambe ayay ku jirtaa diiwaankaaga ku qoomi doontaa. Aad iyo aad baad ku mahadnaa si fiican aad noo soo looyseen. Aad iyo aad baad ku mahadnaa. Aadna aad waan faraxsan inaan wadada tan arko. Maalin walba dalka waan u dhisaynaa, waxbaan u kulinaynaa, waxba inoo soconaya, waxaan inu maranaa ilaa inaan la qabto. Aad iyo aad baa umahadsan. Thank you.